gudoomiyaha u diyaar garowga hay'adda FOIC iyo sidoo kale kaydka raashinka Faisal Sheikh oo warbaahinta la hadlay isla markaana ku sugan xafiiska digniin bixinta ee hay'addaasi ayaa ka digay roob la xadle oo sheegay inay ka digi doonaan qaar ka tirsan gobollada Soomaaliland gudoomiyaha bulshada la hadlay isla markaana digniin siinaya ayaa waxa uu yiri anagoo joogna xarunta hay'adda Nafood khaasatan waaxda digniin bixinta iyadoo muddooyinkii dambe la filayay sida ay satellite-yada caalamka iyo kuwa mandaqada hay'adaha qaabilsan ay tilmaamayeen in mandaqada ay ka da'ayaan roobab la xadle meelaha qaarna dalalka qaarna ay sida Ethiopia oo roobab ay ka da'een ay wabiyadii buux dhaafiyeen meelaha qaar waxaanu si dhow ka hay'ad ahaan ula soconay maadaama aanu nahay hay-adda qaranka u qaabilsan arrimaha digniin bixinta iyo maaraynta masiibooyinka waxaanu si dhow ula soconay saameynta taban ee ay nagu yeelan karaan roobabkaasi dhinaca Somaliland waxaa aad loo hadal hayaa Elino marka aan sharax guud ka bixiyo Elino waa isbeddel cimilo oo ka dhasha kulayl aan caadi ahayn oo ku dhaca biyaha badda kulaylkaasoo sababa inay dhashaan daruuro xad-dhaaf ah oo keena roobab xadidan mararka qaarna khasaare sababi kara sidoo kalena cakiskeeda keeni kara abaaro mararka qaar saas darteed waxaanu shacbiga reer Soomaaliland ku wargelinaynaa inay ogaadaan inay jiraan isbeddello cimilo oo ku keeni kara xadiga roobabka da'aya iyo waqtiyada annagoo runtii ah hay'adda qaranka u qaabilsan digniin bixinta iyo maaraynta afooyinka waxaan shacabiga Soomaaliland la wadaagaynaa arrimaha hoos ku qoran inay ogaadaan isbeddellada cimilo ee madaqadan ama gobolkan geeska Afrika ka jira inay Soomaaliland ka di'i karaan roobab isugu jira kuwa culus iyo kuwa dhexdhexaada iyo kuwa fududba suurtagalna ay tahay inay keeni karaan waxyeelooyin waxaan ku wargelinaynaa dadka ku nool dhulka u nugul daadadka sida xeebaha dhulka godan daadmareennada iyo dooxyada inay ka feejignaadaan saameynta ay ku yeelan karaan roobabkaasi fiiro gaarana loo yeesho dadka iyo caruuraha raacaya xoolaha iyo dadka degan dooxyada waraabka ah ee biyuhu marayaan kalluumaysatada sidoo kale waxaanu faraynaa inay taxaddar dheeraada sameeyaan kalluumaysatada badda ku jirta iyadoo roobabkani runtii muddada ay ka di'i karaan toddobaadkan mararka qaarna ay socon karaanba ilaa iyo ay iman karaan ilaa iyo bisha November gobollada laga fili karo dhinaca Soomaaliland marka aynu raahno waa Maroodi Jeex qaybo ka mid ah Sheekh qaybo ka mid ah gobolka Sanaad roobab la xadle ayaa ka di'i kara ayay saadaaluhu sheegayaan waxayna laga filayaa roobab culus burco ood weyne bulaxaan iyo koonfurta caynabo waxaa roobab dhexdhexaada iyana laga fili karaa dhinaca gubanka hawdka togdheer nugaal iyo gebile waxaan ku wargelinaynaa dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka ciidamada amniga inay dadka ka wacyigeliyaan feejignaan dheeraadana sameeyaan waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu inooga dhigo raxmad khayr qabta oo dal iyo dadba anfacda maadaama ay muddo badan dee abaarana haysan jireen waa waxaynu baahi u qabno ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu dhibaatadaasi inaga duwo oo uu khayr iyo barwaaqo